hooyadeen Caaisha bintu Sidiiq Allah ka raali noqday ayaa waxay weydiisay rasuulka sallallahu alayhi wasallam su'aal waxayna ku tidhi nabi Allah maxaad ku sifayn lahayd jacaylka inaga dhaxeeya nabiga sallallahu alayhi wasallam baa ugu jawaabay Caaishoy waxaynu nahay sida laba xadhigood oo la isku guntay mar walba oo aad adkaysid oo jiidid guntintu way adkaataa oo ay xoogaysataa sida darteed bay Caaisha radiyallahu anha marka nabigu guriga soo galo ku waran jirtay nabi Allah ka waran guntintii xabiibkuna sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku jawaabi jiray aad bay u adag tahay waxayna la mid tahay sidii maalintii ugu horeysay aad i weydiisay nabiga sallallahu alayhi wasallam lafta ay Caaisha radiyallahu anha hilibka ka cunayso buu dhinaca kale ka feenan jiray koobka meeshay ka cabto buu ka cabi jiray cuntadana gacantiisa buu ku siin jiray kaftan dabeecad wanaag akhlaaq iyo muusood aad u sareeya buu ku dhaqi jiray nabiga sallallahu alayhi wasallam sida awgeed walaalahaygiyow waxayna laga doonayaa inaan ku dayano xabiibkeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri waxa la ii soo diray si aan u dhameystiro akhlaaqda wanaagsan hadaba tani waxay tusaale iyo kudaysho naga mudan tahay inaan ku dayano akhlaaqda wanaagsan iyo sidoo kale jacaylka wanaagsan uu nabiga sallallahu alayhi wasallam uu muujin jiray xaasaskiisa